wada nagala socotay halkani waa dooya dheer media waa habeennimo sabti ah taariikhduna waa 30 bisha 4 2021 kusoo dhawaada daawadayaal wararkii u dambeeyey soomaaliya waxyaabaha aynu ku eegaynana waxaa ka mid a kulankii baarlamaanka ee maalinnimada berito iclaansana isla markaasina la sugayey oo baaqday iyo arrin xaasaasiya oo soo korodhay isla markaasina cabdi ku abuurtay baarlamaanka madaxweyneyaasha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo sidoo kale cali goodlaawe oo ku maqan madaxweyne farmaajo iyo waxa ay kala soo hadlayaan shirkii golaha wasiirada oo isaguna maanta baaqday iyo warar dheeraada oo ku saabsan ku soo dhawaada warbixin ku saabsan soomaaliya oo ay qodobadaasi ka mid yihiin iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay war haddana soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegayaa inuu baaqday kulankii aadka loo sugayey ee maalinnimada berito oo taariikhdu ay tahay 1 bisha 5 2021 la sugayey inuu ka dhaco magaalada muqdisho shirkaasi ayaa waxaa sheegay inuu qabsoomayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isaga oo habeenkii lasoo dhaafay khudbad gaaban oo soconaysay muddo 7 daqiiqo ah jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay xaaladii dalka gaar ahaana arrimihii doorashooyinka oo baarlamaanku dhowaanta ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen dowladda ay socon weyday uuna ka jawaabay madaxweynuhu arrintaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku celinayo baarlamaanka isla markaasina ay baarlamaanku go'aan ka qaadan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka intaasi kadib guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay shaaciyeen inay la isugu iman doono shir isla markaasina baarlamaanku ay ka fadhiisan doonaan arrinta madaxweynuhu uu soo jeediyey waxaa soo baxayay warar badan oo sheegayay inay shirka baarlamaanku u yeelanayo maalinnimada sabtida oo berito ku beegan xilka looga qaadi doono ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble inkasta oo baarlamaanku arrintaasi ay beeniyeen haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay gebi ahaanba baarlamaanka shirkoodii la baajiyey sababta loo baajiyey ayay dadka qaar waxa ay ku macnaynayaan inay jirto cabsi badan maadaama oo ay joogaan ciidamo badan oo a military iyo weliba kuwa mucaarada iyo kuwa qabiila intaba oo aan ka amar qaadanin dowladda isla markaasina si kale loo fahansiiyey baarlamaanka isla markaasina ay suurtagal tahay inay ay weeraraan ama ay rasaas ku garaacaan sidaasi darteed cabdi laqaba awgeed ayaa lagu soo warramayaa inay loo baajiyey shirkii ay baarlamaanku lahaayeen wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay ilaa iyo hadda si rasmi ah aan lagu dhawaaqin baaqashada shirkaasi balse ay dhab tahay oo shirkaasi uu baaqanayo iyada oo cabsi aad u xooggan ay soo wajahday xildhibaanada baarlamaanka gaar ahaana 104 xildhibaan oo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweyne farmaajo magaalada muqdisho ayaa waxaa jooga dad aad u badan oo hubaysan iskana soo horjeeda kuwaasi oo haysta hadal ah inay ra-iisul wasaare rooble xilka laga qaadayo isla markaasina ay suurtagal tahay inay tallaabo qaad ay ku sameeyaan baarlamaanka oo loo haysto inay iyagu 2 sano ee wakhti kordhinta ah waddankana qalalaasada gelisay ay sameeyaan si kastaba wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay la baajiyey kulankii baarlamaanku ay lahaayeen isla markaasina dowladda looga fadhiyo inay ay samayso kulan amniya oo marka hore la dhameeyo caqabadaha ka jira magaalada muqdisho iyo ciidamada badan ee iska soo horjeeda ee ku sugan magaalada muqdisho iyada oo maanta ay diideen ciidamada ku sugan magaalada muqdisho ee militariga ah kana imaaday gobollada shabeellooyinka inay ay ka baxaan magaalada iyaga oo ku adkaystay inaysan ka baxaynin ilaa iyo inta dowladdu ay ka xaqiijinayso inay la joojiyey gebi ahaanba muddo korortigii dowladda loo sameeyey baarlamaanka ayaa la sheegay inuusan berita isugu iman doonin shirkaasi ma aysan ku dhawaaqin guddoonka baarlamaanka balse xoga hoose oo soo baxaya ayaa arrintaasi noo xaqiijiyey dhanka kalena madaxweyneyaasha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa lagu soo warramayaa inay ku maqan yihiin madaxweyne farmaajo isla markaasina ay doonayaan inay uu xilka iyo shaqada doorashooyinka ku wareejiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble si isku soo dhawaashiyo uu uga dhaca dalka isla markaasina doorasho la isla ogol yahay dalka ay uga qabsoonto labadanin madaxweyne oo maalmihii lasoo dhaafay laga dayrinaya xidhiidhka ay la leeyihiin madaxweyne farmaajo ayaa lagu soo warramaya in ay isku dhardhaareen dhinaca madaxweyne farmaajo caawa isla markaasina ay kala hadlayaan arrimaha la xidhiidha in madaxweyne farmaajo uu ka tanaasulo arrinta ku saabsan inay isagu uu sii maamulo sistamka doorashada iyo weliba ciidamada waxa ayna doonayaan inay wax kasta oo shaqo ah lagu wareejiyo rooble si kalsooni looga helo xisbiyada mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka
madaxweena farmaajo ayaa gebi ahaan ba shanta maamul goboleed ee ka jira dalka ay ka hoos baxeen waxa ayna taageersan yihiin ra-iisul wasaare Roble waxayna sidoo kale sheegayaan inaysan ogolaanayn doorasho uu madaxweyne farmaajo hogaaminayo sidoo kale waxaa arrintaasi diidan oo ka hor imaaday midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada muqdisho dhanka kalena kulankii golaha wasiirada soomaaliya oo shalayta la rabay inuu qabsoomo ayaa baaqday iyo sababta arrintaasi ku saabsan waxaa maalinnimadii shalayta baaqday shirkii golaha wasiirada soomaaliya oo toddobaad kasta la qaban jiray maalinta khamiista ah waxaana baaqashadiisa ka soo baxay warar kala duwan xilli ay xaalad cakirani ka jirta magaalada muqdisho xubno ka mida golaha wasiirada ayaa saxaafadda u sheegay inay shirka uusan shalay qabsoomin balse aysan ogeyn sababta rasmiga ah xogta aynu helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa inay baaqashada shirka loo malaynayo inay ay saameyn weyn ku yeelatay khilaafka doorashada dalka xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa inaysan shalay soo xaadirin wasiirada xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble halka sidoo kalena aysan xaadir ku noqonin qadka tuunka oo mararka qaar ay isugu iman jireen lama oga sababta rasmiga ah balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble kaasi oo ka dhashay doorka ra-iisul wasaaraha ee muranka doorashooyinka dalka xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada ayaa maalinnimadii shalayto sheegay inay yihiin kuwa raacsan madaxweyne farmaajo xubno ka mid a xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aynu la hadalay ayaa waxa ay sheegeen inay ra-iisul wasaaraha uu shalayto ku mashquulsanaa xal u helidda arrimaha gobolka banaadir taasina ay sababtay inuu shirka baaqdo dhanka kalena afhayeenka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed ibraahim macalimow ayaa xalay beeniyey warar sheegay inay roble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado qaar ka mid a wasiiradiisa wararkani oo aada ugu baahi baraha bulshada ayaa waxaa beeniyey afhayeenka ra-iisul wasaaraha oo sheegay inaysan jirin wasiirra ka mid a golaha xukuumadda oo xilka laga qaadayo balse baaqashada shirkani ayaa waxaa lagu macneeyey inta ugu badan inuu jiro madmadow soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo roble isla markaasina in badan oo ka mid a golaha wasiirada ay ku faylsan yihiin madaxweyne farmaajo middaasina ay keentay cabsi laga qabo inay shirka uu qabsoomi waayo ama ay isku khilaafaan sidaasi darteedna aan la isugu iman maxamed ibraahim macalimow ayaa beeniyey wararka sheegaya inay roble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado qaar ka mid a golaha wasiirada wararkani oo aada ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in roble uu doonayo inuu meesha ka saaro wasiirada ku dhow farmaajo xilli la tuhunsan yahay inay khilaafu ka dhexeeyo labada mas-uul hase yeeshee macalimow ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi nin baa galabgaabadkii maanta isoo wacay oo ii sheegaya inay ra-iisul wasaaraha xilka uu ka qaadayo qaar ka mida wasiirada aad baan ula yaabay waxaana ku idhi wasaaradaha aad ka hadlayso qaarkood ayaa hadda kulan shaqo kula jira ra-iisul wasaaraha sidaasi darteed annagu ma ogin inuu wax ka jiro iyo in kale arrintaasi waxa uuna intaasi ku daray isla ninkii odayga ahaabaana isoo waacay mar kale taraawiixdii kadib waxa uuna ileeyahay sheekada hadda ayaan xaqiiqadooda soo helay madaxweyne farmaajo ayaa wasiiradii aan galabta ku sheegay amray inay ay si deg dega isu casilaan oo hadda waxaan sugayaa leedkooda waxaana xaqiiqsaday inay beentan hore aysan waxba ka duwanayn tii galabta waxaana isweydiiyey waxa aan jirin buunbuuninteeda maxa uu ka helayaa qofkan mar walba isoo wacaya ee sheegaya inay xilka laga qaadayo qaar ka mid a golaha wasiirada si kastaba hatee macalimow ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax xilka uu ka qaadayo oo ka mid a wasiirada ra-iisul wasaaruhuna uu hadda fadhi la leeyahay qaar ka mid a golaha wasiirada kala shaki xooggan ayaa ka jira madaxda ugu sarraysa dalka iyada oo waayehii u dambeeyeyba kala fogaansho uu soo kordhay kadib markii madaxda maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ay la soo baxeen fikir ka duwan midka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kalena dowladda dalka kenya ayaa dib u dhigtay go-aankii ka dhanka ahaa soomaalida ku sugan dalkeeda dowladda kenya ayaa shaacisay in ay dib u dhigtay xiritaankii xeryahan qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakuma oo ay ku jiraan qaxooti ay ka mid yihiin boqolaal ku nool soomaaliya go-aankani ay ku dhawaaqday dowladda kenya maalinnimadii shalayto kadib markii ay kulan la yeesheen madaxweynaha kenya uhuru kenyatta iyo madaxda hay-adda qaxootiga dunida u n h c r ayaa waxa ay ku sheegeen inay dib loo dhigay arrintaasi kenya ayaa waxa ay sheegtay inay xeryahani ay xidhi doonto marka la gaadho soddonka
بشاجون سنتكن لبدا كل سنتكن لبدا كل يلبي يلباتك قدك سودا دولة كينيا إيا كرامة ميدوبي أيا بلابي دونا قرشاها لغو دجين أيو حريتان كحريها لغا بلابا شانتا بشمي سنتكن لبدا كل يلبي يلباتك سيدا لغو شاقي قرال كسوب حي دولة كينيا دادك قحوتيك أيا دبلوغو حلين دونا ودامدا أي كسوجي دانا وحانا سيدو كلاب قحوتيك كسوجي دا بريغا أفريكا قار كود فرصد لوزين دونا إني أي هلان أقلاشا شاقوسي أي وشاقي تان قداها دالك كيئيا كيئيا أيا وحا أي شاكتي إني أي حليغاني كجيران حرياها نقناف إيا كاوكما قحوتيك دان أفر بقل صدوني يستدح كل تطبب بقل لحظان إيا شنقفا بشي هوري أي أي أحيد مركي دولة دا كيئيا أي سو عزبوني تيساي قوانكا أي كدوني سو إني أي كحل حرياها قحوتيك أي كويا لديغان نظر نقناف إيا كاوكما هيا دا حقوق آدنا أي أمنت إندرشن على ياسو نويتي قوانكا دولة دا كيئيا دولة دا صوماليا أي هوري وحا أي وشاكتي إني قوانكا لغو حرياها قحوتيك وياهي متيا صديد أو أي كيئيا كوبكتان أي سو صومالي دا حلي أي إسايان دولة دا فدرالكا أي صوماليا إيا مدى كيئيا سيكا سباتي أرنتاني أي دولة دا كيئيا شاكتي إني أي دبو نكتا